xarigayga waxaaba iga daran yani kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo sababtoo laba dhinac baan la ku yiri ayaad is eedeynaysan ku soo eedeeyay qolada kalena warbaahinta la hadlaysay anoo xiran oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yiraahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen anigana waa la soo qabtay layma ogolaan warbaahin waan xidhnaynta marka maanta ayuu ilaahay ogolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahaa sidii wax u dhaceen qodobka ugu dambeeyay walaalayaal waxa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin oo la yiraahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta maxkamadda waxaan ka dalbaday garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambaba waxaan ku yiri kitaabka ilaahay igu xukum marka waxa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin oo la xeerka ciqaabta keligayna maaha ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo walaalayaal ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin ilaahay wuxuu yiri ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima ayadaas waxay cadeynaysaa sababta uu quraanku soo degay wuxuu quraanku soo degay in aynu isku xukunno aniga xarigayga waxaaba iga daran yani kitaabkan laygu xukumay waanu idinkaga darnaada kitaab aanu ilaahay soo dejin la isku xukumo ilaahay sidoo kale wuxuu yiri ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim afa hukma al-jahiliyyati yabghuna wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun xukunka aan ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukun jaahiliya ayay aayadu tilmaamaysaa marka yaa ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi yaa ilaahay inooga xukun wanaagsan yaa ilaahay inooga xeer wanaagsan yaa ilaahay inooga sharci wanaagsan walaalayaal macid baa inooga sharci wanaagsan waa maya jawaabtu istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya sidoo kale ilaahay wuxuu yiri سورة النور إلهي وحكولي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون آيات أنه حكاها الله يسأل حكمك كتابك إلهي وحليه منافقين تيسوا كورميا وحي أرانيان ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا الله يا الرسول كي سوان الروميني وانا نؤضيعن أمر كي سنقاضن كدبنا وابي تيسنيان ويكهر منيا ويكوكو عن سيريا وكوح كم إذا مسلمين أو منافقين كوكو عن سيريا مركي كدب انت هاي رهدان إلهي كوا ما هاي عن سيريا وحولي كوا مؤمنين ما هكوا حديدي صفاته دوا معي صفاته waxa weeye marka kitaabka alle loogu yeero way diidaan wuxuu yiri wa idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma baynahum idha fariiqun minhum mu'ridun hadii loogu yeero alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo si uu dhexdooda u xukumo waxa weeye way diidayaan way ka jeesanayaan marka walaalayaal dad islaam ayaynu nahay anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aanu soo jeedinayaa madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo shacabka guud ahaan arrinka aanu soo jeedinayaa Cabdi Maalig baa xabsi ka soo baxay iska ilaawa laakiin Cabdi Maalig wuxuu idinku baaqayaa war walaalayaal xeerka ciqaabta aynu iska dayno maxkamadaheena ka qaadno oo aynu ku bedelano xeerka Ilaahay soo dejiyay waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu qadiyadaydu waxa laga dhigay inaanu haysano meel iskuul haysano war iskuul isma haysano ashxaas gaar isma haysano ee marka la maxkamadeynayo qofka marka la maxkamadeynayo ayaa laga dhigaa inuu wadada hayaan anigu waxaan qabaa xarigaygu wuxuu salka ku hayaa waxaan ka hadlayo xaqa aan sheegayo cid walba xaqa sheegta oo taariikhda soo martay ama waa la dilaa
ama waa la xidhaa ama waa la fogeeyaa waa la eriyaa marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga i gaara waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidday dhegaysanaysaba walaalayaal waxa weeye nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulino yacni mid kastaba derajadiisa gacan ha noqoto af ha noqoto qalbi ha noqoto mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo waxaan maqlay inuu islaamay asaasihii dugsiga abaarso iyo shabakadda abaarso guud ahaanba jonathan saar uu islaamay warkaasi jeelku igu soo gaadhay arrinkaa waan soo dhawaynayaa aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar annacam ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mid a saxaabadiisa inuu cali ahaa baan u malaynaya marka inuu qof ilaahay kugu hanuuniyo qof qura waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaali ah marka inuu muxuu hayay sababtu ku islaamay ma garanayo arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay yani ma si kale ku islaamay isaga inoo sheegi doona laakiin waxa weeye ninkaas uu islaamay anigu markaa waan soo dhaweynaya gudahana waa laygu sheegay xabsiga halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhaweynayo midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa shabakadda abaarso waa in laga arkaa maadaama qofkii muslim noqday waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa sababtoo ah qof muslim baan noqday meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa dee isqaban mayso marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye maadaama aad islaamtay islaamnimadaada ha laga arko shabakadda abaarso dugsiga abaarso ha laga arko jaamacadda barwaaqa ha laga arko dugsiga kaabe ee muxuu ahaye yani muxuu ahaye barbaarta ah ha laga arko intaas waa shabakadda abaarse ha laga arko walaalayaal waad mahadsantihiin wixii su'aal